كولنكان أي سوق بنقاب سي وزارة هرمارين تهوين كي يرمها قويس كدولة بنتلان ولغو قبتي مغالة جرو وعاشومة بنتلان أيها أقون سويدار سوكو ساب سنا حقوق ده هوين كي يدين تسلام كا يدو لغو عاشومي قار كمي علماء الدين كي وضياشا دقان كا كلن كأنت والسعودية يا ديرة دلوا صاري حقوق ده هوين كي إلى علين تدين تي نصوبا لنا عكرنا وحى لوجد دودي دور كهوين كي كقبل كسياسة دا هجسمها جودة وسارة ظهر مرن تهوين كي يرمها قويس كدولة دا بنتلان عبد القادر يوسف داهر هي كور بحيي أجندها كلن كا دين تينا ودين نستيحاله ودين اينو رنتي هدان هي اسلام كما ودا اسلام كان ودا جيل هي هدان سومل هي اسكب دا وركيدا اجرت وايد ان دمبه بربلين ام دباتوين ايا اسك جرجره او باهن علماء اني وعي غلين كسبيان او باهن قف كسته او مانتا مخو اها دينتنا اما علماء هادو اما غبدوا ها هادين مانتا غبدو دي واه برتينو ما شاء الله وانو لينا هي tartanada iyaga hadba ku gala agaasimaha waaxda ka hortaga tacadiyada ee wasaaradda aamina maxamuud nuur iyo luul jaamac oo nuur agaasimaha waaxda jinsiga iyo xuquuqulisaanka ayaa sheegay in labada bari ee uu soconayo tababarku lagu turxaan bixin doono dhaqamada aan ku saleysnayn diinta islaamka een caadooyinka xunxun oo Soomaalida ama dadkeenu leeyahay laakiin aan diinta ka mid ahayn een waxa jira dhaqamo xunxun oo runtii diinteena islaamka inta ay soo degin ka hor haweenka lagu sameen jiray ee ugu horeeyso in gabdhaha ee la aasi jiray iyagoo nool ee waxyaabaha runtii diinta islaamka ee ay joojisay ee nahayeen kamid ah ee waxyaabaha soo dhan waxaan u baahanahay qayb ka mid ah dhaqamo xunxun oo waxa jira wali ee haweenkii gabdhaha lagu sameeyo ee diiniyana aan ahayn ee wax sharciyada islaamka ay ugu shahay ee sidoo kale ee marka loo fiiriyo Puntland ee meelo badan bay dhaantaa Soomaaliya ee xuquuqda haweenka iyo diinta islaamka xuquuqdu waxay nasiisay ee diin ballaaran oo qeexan oo la yaqaano gabadha islaamka ah waxa ay leedahay oo ay u tahay in ay sameeyso iyo waxa ka mamnuuca laakiin inta badan doodu waxay ka iimaaneysaa ee resources ka dadka u dhaxeeya oo uu ka mid yahay arimaha shaqada siyaasada ee muxuu aha waxbarashada ganacsiga awood qaybsiga bini aadamku uu ku shaqeeyo waa taas way tan diirada la saarayo qaar ka mid ah odayaasha iyo culimada u diinka oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay aqoon isweydaarsigan gabdhuhu waxa hore waxay eedeen jireen odayaasha oo waxay oran jireen dhinacna waxay nagu reebaan reeraha ku qaba dhinacna waxay nagu reebaan reeraha ka dhalatay laakiin hadda waxaa moodaa talaabada in laga gudbaayo gabadhu codkeedu wuxu geyso ay maanta wax helayso oo dawlad la gaaray doorashada qof cod ah Soomaaha dimuqraadiyad loo socdo arintii hore waa laga gudbayo gabadhu maanta haday isu hiilinayaan iyaga hiil isugu filan oo ay rabaan in gabdhanimo adduunkan Ilaah baa abuuray oo rag iyo dumar ka dhigay qof walba meel buu wuxuu u dhigay wixii uu qaban lahaa iyo wixii uu qaadan lahaa labadaba Ilaah baa meel u dhigay wax kala maarin la yiraahdo ay kala maarmaan ma jiro ragguna ragga dumarka kama maarmo dumarkuna ragga kama maarmo qof walba meel baa Ilaahay wixii sii dhigay wixii uu qaban lahaa iyo wixii uu qaadan lahaa labadaba Ilaah baa meel u dhigay haddii qof uu doono wax uu Ilaahay meel u dhigay wax ka badan dhib bay noqonaysaa haddii uu waayo qofku wax Ilaahay meel u dhigayna dhib bay noqonaysaa insha Allah wixii diintu inaa fadhay oo dumarka la dumro dumarka la yiri oo maqtood waa konton kama hadli karno kama hadli karno wax ka hadlay ma jiraa bas ilaahay baa yarsuulka say noo gooyay kama hadli karno yaa kama hadli karno laakiin waxa weeye wixii kale oo aan diinta ka hor imanayn yaa oo diinta ka hor imanayn oo aan diintu diideyn oo diido dumarka lagama hor istaagi karo loomana diidi karo waa inay qabtaan sharciyada islaamku waa sharciyada islaameenu nahay xuquuqda ay siisay haweenkeena sharafta leh oo yooyinkeen walaaleheen xaasaskeenni inaguna aan ku qanacsanahay ee waajibaadkana ayna ka saartay in lagu qanco laakiin waxyaabaha dhinaca socda oo ma helaan yaa ku xad gudba dadka ku xad gudbay sharciyada maxay ka qabtaa yaa wax ka qaban kara
وواح جروي وح لقرن كرما علاج اللور هذه أنا وواجب دين تينونا سيدنا هراء وشيعي حق قفك بين آدم كأه إلهي سجى أنا كبدية كبار دلطاي إلهي عيدنا وقمرانا حاسك إلهي عيدنا وقمرانا هوية إلهي عيدنا وقمرانا وربتين أفر حق مركلي هذا صد حق هوية دي بالسيء وإلهي وسيء سبحانه وتعالى سويس كعيت ورباهنت دولة ده جرو